xildhibaan daahir amiin jeesow oo markaani si adag u difaacay geesiga beesha galjecel ee duqow isagoo markaani sheegay in marnamo aan gacanta lagu soo dhigi karin duqow ciddii u baahanna isaga ay markaasi kala xiriiri doonto. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya ciidanka kumaandooska danab ayaa markaani ku raadjooga horjoogaha ugu sarreeya kooxda al-shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa howlgallada markaasi socda oo lagu baadigoobayo Fu'aad Shangola. qodobada kalena waxaa markaasi qayb ka noqonaya golaha mustaqbalka oo markaani cadeeyay mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka markaasi ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya. waxaan kula wadaagi doonaa markaani qodobo xasaasi oo ay miiska soo saareen golaha samata bixinta Soomaaliya. qodobadaas iyo sidoo kale qodobo markaasi nagu soo kordho ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal, balse xogta qodobadaas intaan kula wadaagin haddii ay tahay marka kugu horeysa aad soo boqoto fadlan YouTube-keena subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaalkan like saar, siina share gareey wixii fikirkaaga ah qaybta hoose ee faallada noogu reeb. in xildhibaan qaran uu markaasi difaaco nin ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho aynu ku bilowno. xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda beesha galjecel oo markaani uu ka soo jeedo duqow ayaa maanta intuu warbaahinta soo istaagay si cad u difaacay geesiga beesha galjecel ee duqow. xildhibaanka waxa uu sheegay in markaani duqow uu joogo meel ammaan ah, sidoo kalena beeshiisu ay dhabarka u ridatay sidii ay u difaaci lahayd geesiga beesha galjecel ee wadani duqow. maxaa xilligan ku soo aadiyay in xildhibaanka uu afka furto sidoo kalena uu difaaco wadani duqow? maanta duqow xaalado ku jira ma garabkiisa istaag xildhibaan duqow wax xaalado hoos ku jira ma laha. duqow ninka meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa. lama soo qaban kara leedahay ma wax soo qaban kara duqow ma laha. ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashaan hana la soo xiriirta anaga meesha geyna anagana meel ku marka meel ku ognaa leena duqowa duqow cawi ma loo ilsoo hadla meel aan ku ogaay ninkii rabana hay la soo xiriir. wallahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. meeshaas dagaal ka dhacay, dagaalka ka dhacayna waxa waaye nin walba dhibkiisa uu qabaa. dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas'uulka ah. maxkamadda oo gudoomiyaha u yahay ayaa xukun qabiil dhan oo nool oo xataa daahir jeesow iska mid yahay xukun ku rid. duqow waxa la hadeertaan dawladda ayaa baacsanayso waxana duqow lama baacsanayo. duqow ma la baacsanayo. sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka adiga meesha ku joogaan oo abuur ku iibisay. taasi maxaad ugu jawaabaysaa? waa sax waaye, anaa meesha geey madaxweyne xasan aan ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo shabaab muxuu ahaa fayska labaad diyaar garowgiyaan ciidanka meesha geey. marka waxa madaxweynaha dhuus mareeb ka soo noqday anigana xamraan ka soo gal ciidankana deegaankiisa wali jooga. maanta duqow xaalado ku jira ma garabkiisa istaag xildhibaan duqow wax xaalado hoos ku jira ma laha. duqow ninka meesha ugu ammaanka badan leh ayuu joogaa. lama soo qaban kara leedahay ma wax soo qaban kara duqow ma laha. shabaabna waa raasanayeen, dawladdiina way raasanaysaa. halka ugu dhow oo duqow wuxuu heli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaag uu la kulmi doonaa. wax soo qaban karana ma laha. ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashaan hana la soo xiriirta anaga meesha geyna anagana meel ku marka meel ku ognaa leena duqowa duqow cawi ma loo ilsoo hadla meel aan ku ogaay ninkii rabana hay la soo xiriir. wallahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. meeshaas dagaal ka dhacay, dagaalka ka dhacayna waxa waaye nin walba dhibkiisa uu qabaa. dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas'uulka ah. maxkamadda oo gudoomiyaha u yahay ayaa xukun qabiil dhan oo nool oo xataa daahir jeesow iska mid yahay xukun ku rid. duqow waxa la hadeertaan dawladda ayaa baacsanayso waxana duqow lama baacsanayo. duqow ma la baacsanayo. sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka adiga meesha ku joogaan oo abuur ku iibisay. taasi maxaad ugu jawaabaysaa? waa sax waaye, anaa meesha geey madaxweyne xasan aan ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo shabaab muxuu ahaa fayska labaad diyaar garowgiyaan ciidanka meesha geey. marka waxa madaxweynaha dhuus mareeb ka soo noqday anigana xamraan ka soo gal ciidankana deegaankiisa wali jooga. qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya ciidanka kumaandooska danab oo markani ku raadjoogo horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ee Fu'aad Shangola.
wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay aagga deegaanka Kudha halkaasi oo maalmo ka hor jab xoogan lagu gaarsiiyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. dowladda Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan isla markaana ciidanka commandoska Danab iyo kuwa Jubbaland ay haatan ku raadjoogaan horjooga sare Fuad Shangola oo ay sheegeen inuu qabo dhaawac culus oo ka soo gaaray duqeymaha iyo dagaalada ka socda deegaanka gobolka Jubbada Hoose. howlgalladii ugu dambeeyay oo xalay iyo saakay dhacay ayaa sidoo kale dowladdu sheegtay in lagu dilay in ka badan ku dhawaad 30 xubnood oo markaasi ka tirsan xubnihii kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka firxaday deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga kooxda Al-Shabaab si looga hortago in mar kale ay weerar ku soo qaadaan halkaasi. dagaalka Kudha ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee markaasi ay la kulmaan xubnaha kooxda Al-Shabaab maadaama laga laayay maleeshiyaad badan lagana dhaawacay kuwa kale iyadoo markaasna xubno kale iyo hub ay nolosha ku qabteen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. deegaanka ayaa wali waxaa ka muuqato haraadigii dagaalka iyadoo banaanka magaalada lagu arkayo gaadiid badan oo markaasi laga gubay xubnihii shabaabka ay halkaasi soo weeraray. waxaana ka horeeyay dhaawacyo iyo sidoo kale meedad ay ciidanku ka soo ururiyeen duleedka deegaanka Kudha halkaasi oo markaasi kooxdii shabaabka ahaa jab culus lagu gaarsiiyay taariikhduna ay ka sheekeen doonaan. qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya markani golaha mustaqbalka Soomaaliya oo markani cadeeyay mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka markaasi ay cilaamisay dowladda uu madaxweynaha u yahay madaxweynaha waqtigiisu sii dhamaanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo markani qodobo xasaasi ah ku xiray ka qaybgalka markani shirkani ay cilaamisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku mideysan siyaasiyiinta mucaaradka maamulada kala ah Jubbaland iyo Puntland oo war-saxaafadeed si wada jir ah soo saaray ayaa si rasmi ah u aqbalay ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisu uu sii dhamaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud taasi oo magaalada Muqdisho ka furmi doonto 1 bisha February ee sanadka 2026. golaha ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo halis ku jirta dowladnimada iyo wadajirka dhammaan ummadda Soomaaliyeed isla markaana khilaafka wali jira ay wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo sidoo kale bulshada ayna fursad siinayso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ka dagaalanta Soomaaliya iyo cid kasta oo markani dano guracan ka leh Soomaaliya. sidoo kale wuxuu bayaanka intaasi ku sii daraya in golaha isagu markaasi ka duulayo caqabadaha taagan dartood uu qayb galayo shirka wadatashiga ee markaasi uu cilaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. waxaa kaloo markaasi ay soo jeediyeen golaha mustaqbalka inay dalbadeen in shirkani uu dhaco jawi xasiloon iyo mid nabadaysan wada hadallo markaasi ay u noqon doonaan kuwo miro dhala. waxaa kaloo ay markaasi soo jeediyeen ay ka mid yihiin in gabi ahaanba madaxweynuhu uu markaasi joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo markaasi la asteeyay sanadkii 2012 in ajendaha laga wada hadlo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda amni ee ka jirta dalka. qodobada markani ay miiska soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi ay weerinayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa qayb ka ah qodobka koowaad 1 amniga gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish markaasi ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. 2 in heshiis loo dhan yahay laga gaaro dhammaan hanaanka doorasho oo ay ka dhacdo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. 3 xaaladda midnimada iyo wadajirka Soomaaliya in la adkeeyo. 4 xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliya oo in si wadajir ah markaasi loo taageero dadku ay abaaruhu saameeyeen. si kastaba ha ahaatee Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyadeed oo markaasi iyadoo muddo-xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la filayo inuu dhamaado bartamaha bisha May ee sanadka 2026
ismariwaaga ugu weyn oo markaani ayaa salka ku haya nooca doorashada oo markaasi dalka galayo. dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh waxay rabtaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka golaha samata bixinta mucaaradka oo ay ku mideysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka laguna daray Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay rabaan in markaasi doorasho oo micnaha ay ka dhacdo Soomaaliya doorasho markaasi dadban. maxaa kaaga baxay in markaani golaha mustaqbalka ay soo jeediyaan qodobo xasaasi ah sidoo kalena ay miiska u soo saaraan filla Soomaaliya. xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo markaani difaacay geesiga beesha Gaaljecel ee Duqow iyo sidoo kale markaani horjooge Fuaad Shangolo oo markaani isagoo dhaawac ah ay ku raajoogaan ciidanka commandoska Danab iyo kuwa Jubbaland. wixii fikirkaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb. haddii aad ila soo gaartay dhamaadka qodobada waxaan mar labaad ka codsanayaa inaad YouTube-keena subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, sina share gareyso si saaxiibo badan u gaaro.